ومالين كله أوليس أي دريم كريان سوخفين تمر حبنا أنا كش قيس مقدشو ما أنت وريال أن كم إذا واحد تغني حارن عصب جودها في اللي هرجيس أي كسة ما يستين أما لقد السي حلمنا ده قلها شعبك جودون كوقع بصور فافين تقوله وخو أدس كود يبل صورة قال لي ماذا أوليس جري ولا لو ده قول لحريتي إن ماشوا يرتها إن سوخفين تماشي سنتي كرين إن جودونكو وسكوديان والدياريو كاميروين إلا صوت دوبة كدبنا ورياشة دبلا وصوت ديرو أرنتان هورا وحيكا جرتها في سيد الدولة دا وصر رأي قلها شعب كوحا يدماشي كلية سوخفين تو يتاقيين داتك كالاتي دوانا خلبانا وربحنا بغسو دوب جرسين مالي لأه هذه أرنت هذا تاجن جدون كلية هاي جارهان ده كده نواحد لا يأهمار تقابل تيوقع بالصور فافنتا إلى الصورة قال هين إن هالقص القوة ده هذلو إن صحفيين توي وين دونان ما لا يكون هذلان خلي بالنا ده قال الشعب كي كلا فكر كدوان أما يكون سو جديان فدية البرلمان كا جارهان قال الشعب كي وحارة بين الخصوصية مرك الله جو أقل كسرة ماشي وخش قاية قال الشعب كي هذا الله سمي وحكى لما دونا haddana halka sare waxa uu isku dayaa bulshooyinka inay tagaan inay war soo tabiyaan access bay helaan marka waxaan ka oosanaa baarlamaanka oo aan dhihi lahaa golaha shacabka in suxufiyinta madaxa banaana oo golaadaan in halkaas ay tagaan sida ugu macquulsan ugu suuragalnimo badan suxufiyinta war u helaan laakiin ay suuragal ahayn ama adag tahay matalayaashii golaha shacabka in fadhiga golaha ay sameeyeen maalinlaha aha ama toddobaadlaha aha aysan wariyashu goobjo ka ahayn waa culays kale oo suxufiyinta iyo helida xogaha baarlamaanka aad kaan doonto inagu waxaan ka midnahay wariyashii baarlamaanka ka shaqeeyay isoo tabiyay wararka golaha shacabka sidaas darteed xalay waxaan lagu casuumay inaan ka qayb galno kulanka koobaad ee kala fadhiga lixaad ee baarlamaanka si halkaas aan wararka uga soo tabino waxaan ka mid ahaa wariyashii fariimaha loo soo diray ee lagu casuumay golaha shacabka laakiin saakee markii aan tagnay xarunta fil hargeysa oo markaas lagu furayay kulanka baarlamaanka waxaan noola diiday in halkaas aan wararka ka soo tabino sababo la xiriira goobta oo noola sheegay inay ahayd goob ciriiri ah oo wariyaasha aanan deeqaynin waa galnay waa fiirinay waa ay jireen meelo fursado aan ka heli karno oo waxaan ka duuman karno laakiin gudoonka iyo qaar ka mid ah ilaaladii baarlamaanka ayaa noo diiday inaan wararka soo tabino sidaas darteed inagu haddii aan wariyaasha waxaa dalbanaynaa in aysan macquul ahayn in golaha shacabka wariyaashii laga soo celiyo gudoonka iyo baarlamaanka iyo guddiga saxaafadda ee golaha shacabka waxaan ka dalbanaynaa inay arrintan wax qabtaan saxaafaddana loo ogolaado in golaha shacabka ay kasoo hadlaan oo markaasi sidoo kale waxaan ka xunnahay in saakay aan ka qayb geli weyne kala fadhigaasi maadaama aan inagu nahay wariyaashii dadku usoo tabinayay kulamada golaha shacabka iyo waxyaabaha ka dhacayo waxaan dalbanaynaa in arrintaas wax laga qabto lagu laabto isla markaana loo sameeyo meel wariyaasha maanta waxaa loo ballansanaa furitaanka kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya kulankiisii koowaad markii wariyaasha lagu marti qaaday xaruntii golaha cusub ee filla hargeysa ayaa naloo sheegay kahor intaan la gelin in wariyaasha lala kulmo sidaas daraaddeed waxaa naloo sheegay in hoolka cusub ee la dhisay golaha shacabka ay ku shiri doonaan uu yahay hool aad u cariiri badan goob saxaafaddu ay istaagi kartana aan loo diyaarin hoolka sidaas awoodeed waxaan ku wargeliyey inaanay suurtagal ahayn in wariyaashu ay inta galaan xarunta gudaheeda ay muuqaalo ka duubtaan waxaa kaloo naloo sheegay in qorsho golaha shacabka uu wado ay tahay in qalab iyaga u gooni ah ay keenaan kaamirooyin wariyaasha meel kore loo sameeyo filinkii la duubo halkaa wariyaasha ay ka qaadan doonaan laakiin waa wax soo socda waaye laakiin hadda maxaa xal ah ayaan weydiinay waxaa naloo sheegay in maanta aan iska soo saarno laba kaamiramaan si ay muuqaalka noogu soo duubaan inta kalena ay iska baxaan waxaan u sheegnay in wariyaashu iyo warbaahinadu ay kala duwan yihiin oo xuquuqda muuqaalada xataa ay ku kala duwanaanayaan taasna aanay suurtagal ahayn sidaas daraaddeed maanta golihii shacabka furitaankiisii kala fadhiga lixaad kulankiisii koowaad suurtagal ma aysan noqon sabab la xiriirta in warbaahinta naloo sheegay meel loogu talagalay oo muuqaalada ka duubtaa inaanu jirin laakiin annaka markiina la geeyey oo annaka iyo saddex wariyo kale noo ogolaaday inaan meesha soo aragno
waxaan noo muuqanayay in meelo badan oo wax laga duuba karo wariyaasha hadii loo ogolaanayo inay jiri kareen sida qaybaha gadaale qaybaha geesaha ah inay jiri kareen in wariyaasha kaamilooyinka suubka fiican leh ay wax ka duuban karaan waa haddii la rabay in wariyaasha ay wax duubtaan oo caqabad aan loogu dhigay in baarlamaanka iyo xildhibaanka iyo guddoonada loo dhexeeyo marka maanta waxaa dhacay inaanan kulankii aanan ka qayb gelin sababa la xiriira in wariyaashii maanta loo sheegay in laba kaamiramaan ay iska soo dhex bixiyaan innaguna ku qanci weynay marka guddoonka golaha iyo dhammaan xildhibaanada waxaan u sheegaynaa in arrintaas haddii wax laga qaban karo wax laga qabto oo wariyaasha loo ogolaado way heli karaan meel ay muuqaal ka duubtaan codsigaas soo gudbiyay.